cibaadada waxaan nidhi salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo khayr cibaadada ilaahay iyo rabbi qofka ka dhexayso wax ku tari mayso yowma alqiyaama mar haddii xiriirkaada adiga iyo bini aadamka uusan fiicneyn oo dulmi iyo dhibaato iyo wax badan dadka u geysanayso maxaa uu daliil ah min asunna o min alqur'aan haye ninka u dambeehaye laakiin haddana dadkii kama daynayo afkiisa xanta kama daynayo dhulmi kama daynayo qabyaalad kama daynayo xiqdi iyo xasad iyo dhibaato maxaa marka ka dhashay wixii uu ku dadaalayo dhanba waxba ma tarin xadiis kale gabar qof dumar ah qawaamatun sawaama habeenkoo dhan way taagan tahay maalintoo dhan way sooman tahay laakiinnaa tu'di jiiraanahaa dariskee dhibtaa lagama hargalo ilmaheeda mar ay u doodayso maxaa waxaa u samaysan deriska waa dhibtay nebigu wuxuu yidhi hiya fi naar naarta ku sugan tahay saxaabadu waa qaadan waayeen qaaluu yaa rasuul allah sawaamatun qawaama waa sawaama haddana waa qawaama waa soon badan tahay waa tukasho badan tahay nebigu wuxuu yidhi hiya fi naar naarta ku sugan tahay marba haddee deriskeeda ay dhibayso ayib